wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka ayaa isku raacay in dib loo dhiso ciidanka ilaalada xeebaha dalka kadib markii ay maanta shir ku yeesheen magaalada muqdisho wariyaheena cabdishakuur cali axmed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya shirkan oo saacado badan qaatay ayay wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga ee dowladda federaalku waxay dood dheer uga yeesheen dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha dalka shirka waxaa guddoominaya wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee soomaaliya mudane cabdinaasir saciid waxaana ka qayb galay wasiirada amniga dowlad goboleedyada puntland galmudug kiirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xubin matalaysa gobolka banaadir iyo saraakiil khabiir ku ah amniga xeebaha dood dheer kadib ayaa wasiirada amnigu waxa ay isku raaceen heshiis is-afgarad ah oo lagu dhisayo ciidanka ilaalada xeebaha dalka waxaana warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee soomaaliya mudane cabdinaasir saciid taariikhdu maanta waxay tahay waa 3 bisha July 2018 waxaan isugu nimish wasaaradda amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedyo waxaana laga wada hadlay arrimo ku saabsan dhisidda ciidanka ilaalada xeebaha soomaaliya dood iyo falanqeyr dheer kadib waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran in qodobka koowaad wuxuu yahay in la sameeyo ciidanka ilaalada xeebaha soomaaliyeed oo ah heer federaal iyo heer booliska ilaalada xeebaha ee heer maamul goboleed waxaa kusoonahay shirkii London ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in arintaasi heshiiskaasi uu horeeyey iyo shirarkii lagu qabtay Nairobi-ba qodobka labaad wuxuu yahay waxaan magacaawnay guddi farsamo oo ka shaqeyn doona soo diyaarinta siyaasadda wax walba waxay u baahan yihiin in marka hore la qorfeeyo siyaasad loo sameeyo istaraatiiji qorshe aan u sameyno iyo horumarinta ciidanka labada heer ee aan kor ku soo xusnay kulmi doonana bishii hal mar si ay howlahooda u dirdirgeliyaan guddigaasi waxaan ugu talagalnay bishii hal mar in kulankooda uu dhaco qodobka saddexaad wuxuu yahay in la helo khubaro aqoon u leh howlaha amniga badaha ee badda oo si dhow ula shaqeeya guddiga farsamada oo kor ku xisan qodobka afaraad wuxuu yahay masaafada iyo baaxadda badeed ay ka howlgalayaan labada ciidan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaa ka go-an gaari doona golaha amniga qaranka cabduqaadir aadan jaalle wasiirka amniga ee dowlad goboleedka hirshabeelle oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa sheegay in go-aanka dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha inuu ku yimid wadatashi iyo wadajir waxaan ku heshiinay inaan dhisano ciidanka ilaalada xeebaha soomaaliya taas oo maaragtay ay noqotay mid muhiim ah dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan isla afgaranay in maaragtay si degdega ciidankaas aan u dhisano wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee soomaaliya ahna kusimaha wasiirka amniga mudane maxamuud maxamed boono oo soo xiray shirka waxa uu tilmaamay in shirkan lagu go-aamiyey dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha uu muujiyey biseel mudan yahayna in lagu daydo sida fiican oo shirka uu socday aadan uga helay soomaalinimada ku jirtay sharafta ku jirtay waxay muuqataa dadka dadka inay majuura noqdeen ay sijiidkii iyo ay ka weynaadeen shirkan wuxuu ekaa shir kudayasho u baahan sida loo hadlaayay barnaamijka la sameeyey dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha dalka ayaa muhiim u ah la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah sunta lagu soo daadiyo xeebaha dalka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan kalluumaysatada iyo dadka agdegan xeebaha cabdishakuur cali axmed warbaahinta qaranka muqdisho